έχαν όλο σε πουλσέτε, ορσέτ και ευθυμίε, ότι αν ουρκα ουσί δυο. Ηλέ σκουμπαουά, ηλέ σκουμπαουά, ηλέ σκουμπαουά αν ουρκα. Ουα αϊ, ουα, ουα αϊ, αϊ, ουε, αν δατκέ. Έχαν όλο σε πουλσέτε, ορσέτ και ευθυμίε, ότι αν ουρκα ουσί δυο. Ηλέ σκουμπαουά, ηλέ σκουμπαουά, ηλέ σκουμπαουά αν ουρκα. Ουα αϊ, ουα. Έχαν όλο σε πουλσέτε, ορσέτ και ευθυμίε, ότι αν ουρκα ουσί δυο. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh aruri iyo dawdi alba meel kasta oo naga dawnaan dunida dafaa caalamka ku soo dhawaada barnaamijkeena madalada arurta oo hadaan kala ka dawtaan badaas 24 tv haruntiisa magaalada Hargeysa barnaamijkuna waa kii madalada arurta hadaba dawdi ah iyo aruriba barnaamijku maanta maalmi hore uu ka duwan waayo barnaamijka maanta waxa igu martiya Cabdishakuur Maxamed Cabdullah waa hal abuur daayar waxa uu ku dirsay naadiga akhriska iyo quraalka hal kraan markuu Cabdishakuur ku soo dhawaynaya Cabdishakuur ku soo dhawow barnaamijka madalada arurta iyo TV caalamiga badacas 24 ku soo dhawow mahadsanid Maxamed adiga iyo gabi ahaanba bahda BZ 24 TV Cabdishakuur maanta waxaad ku sugan tahay studio uu TV caalamiga badacas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliya waad in badan baad sahayd barnaamijka tulugumad ka qayb gali maanta barnaamijka waad fadhi waad la fadhidaaba anigana waad la fadhidaaba taariikhnaadkaagii buu xir nooga faahfaahi waad mahadsan tahay waana su-aal wanaagsan in marka ugu horreysa aanu isbarano aniga iyo daawadayaasha barnaamijkan maanta na daawanaysa aniga iyo Maxamed xaqiiqa ahaan waa mid ka mid ah hadafyadayda inaan soo bandhigo waxa aan isleeyahay dhalinyaradu waad ku dhiirigelin kartaa waad kaga qayb qaadan kartaa kabida mustaqbalkooda iyo waxa aad ugu horreysay kamida hagaajinta iyo qurxinta noloshooda ay maanta ku nool yihiin iyo umeeldayga noloshooda berri ay ku noolaan doonaan si ay u noqoto mid qurux badan haddii aan soo noqdo su-aasha aad weydiisay oo ah wax kamida taariikh nololeedkaagii noo faahfaahi waxaan ku dhashay anigu magaalada Cari Gaabo sanadkii 2002 waxbarashadayda dugsigii hoose aan raadhay malcaamad quraankii dugsigii hoose iyo waliba dugsiga dhexaba waxaan ku soo qaatay magaalada isla magaalada Cari Gaabo waxaan sidoo kale dugsiga sare wax kamida ku soo qaatay magaalada Cari Gaabo fasalka kamida haddana waxaan ku suganahay oo deganahay magaalada Burco gobolka Togdheer Cabdishakuur su-aasha labaad aan soo noqono Cabdishakuur goorma ayaad soo gashay saaxadda halabuurka waa si wanaagsan waxaan soo galay saaxadda halabuurka ku soo biiray isna ogaaday inaan wax qori karo wax bulshada ka duwana dhalinyarada hadda aniga ila midka ahay waaga ila midka ahayd ka duwan inaan soo bandhigana ay igu dhalatay sanadkii 2014 sanadka 2014 muddadii ka horreysay muddo yar oo ka horreysa bila ahayd ayaa waxaan isku dayi jiray aniga iyo laba wiilo kale oo walaalahaya Cilmi iyo Mukhtar la yiraahdo waxaan isku dayi jirnay inaanu soo saarno oo ardayda malcaamadaha iyo iskuulada la wadaagno waraaqo aanu ku qornay axaadiis mahmaahyo iyo waliba weerar kale oo aanu xirxan baarsan oo aanu si ugu gudbin jirnay hadiyad ahaan uga dhigi jirnay intaan oo dhowdhow iyo intaan isku fasalka nahay marka waxa ka dambeysay inaan isku dayno inaan u wareejino wixii aan isku ururinay inaan u wareejino qaab buug ahaan oo buugti marka aanu arkaynay aanu ku dayano marka buugta mid u eegna aanu sameyno markaanu sameynayna
سيدي اسلا سيدي بندقي يوم مركها وحان يدي يدك ميتشرين لكن سيدي طلابة دي هران مركها ورقات شرني إيجا نسا بلشدي أغسطي قد بنو إيجا قاب كام هذا ما قرنا يو مسي توراقه أم بوكتي واحد صالة كاميدا وين أذك تحسان إذن كسورة يو واي وقتي يدا وحن كتوغي مغالا ذا عريقابو مغالا ذا عريقابانا ما أي كؤولين عاد هانا نوحنو هاين داد قريقة شوغة oo waqtigooda ugu badan guriga ku qaata marka maanaan arki jirin maanaan maqli jirin shirkad wax daabacda ama buug Soomaali ah dad nala mid ah ama qof aanu aragnay uu daabaco maanaan arki jirin marka sida awoodeed nagu ma ay dhalin buug ba daabici kartaan qori kartaan laakiin gacantayada ayaanu ee forradan caadiga intaan isku laabno oo ay qaabka A5 u ekaadaan baanu biinanka buugta la naco ee meelaha taala ka saar jirnay kadibna ku xiri jirnay ciwaan aanu farshaxan kadignayna ku qori jirnay dabadeedna aanu sa ku gudbin jirin marka qaabka sanayaan markii ugu horeysay ku soo galay Abdishakur intaad hawlwada ku jirtay yaa la dhawr noqday inaad ka mid noqoto baadala burka waxaan isleeyahay balaf dhawr noqday inaad ku sii jirto waayo markan ma aha inaan noqdo laakiin inaan horta ku sii jiro waxa laf dhabar u noqday dad badan marka horena inaan soo galo waxa udub dhaxaad u ahaa hooyaday oo aan halkan aad ugu salaamayo una ducaynayo markii dambe aan buugtii iyagoo waraaqaha ah soo saarnayna waxa nagu dhiri galiyay qofkii ugu horeeyay ee nagu dhiri galiya wuxuu ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta oo xilli uu magaalada Xarigaab ku sugnaa aanu u geynay buugtiyada oo tusnay kulanka aanu la qaadanayna dhiirigelin aad u ballaaran oo aanan ka filaynaysiiyay Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed isagana aad baan u salaamayaa uguna mahadcelinayaa markii dambe waxa iyaguna ka qaatay ka qayb qaatay inaan buugtan iyo qoraalka ku sii jirno waxay ahaayeen dad fara badan oo marka aad rabtid inaad wax soo saartid ama soo bandhigtid waxaad u baahanaysaa ama aad yeelanaysaa baahiyo fara badan marka baahiyaha aanu yeelanaynay dad baan ula tagaynay si aynu u weydiisano kaalmo iyo inay naga caawiyaan waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dadkii isku dayay ama sida hagar baxa ah noogala shaqeeyay haday ahaayeen dad saxafiyiin ah iyo haday ahaayeen dad madaxa iyo qaybaha kale duwan ee bulshada ee midba hawsha gowniga ah uu nagaga saacidayay dhinaciisa sidaan u horumarin lahayn hadafkayaga qoraaleed Abdishakur waa tahay Abdishakur qoraaladadu aad waxay u badan yihiin kuwa ka hadlaya dhaqanka iyo barbaarinta da'yarta maadaama barnaamijkan aan maanta ku suganahay uu yahay barnaamijkii lagu talagalay da'yarta iyo madadaalo iyo dhiirigelinba ka aynu ku horino xagga dhiirigelinta sidee ilmuhu u noqon karaa ilmo guuleysta sheekada aan maanta idiin wadaa waxa ay tahay sheeko aan filayo inaad xikmad kala bixi doontaan waqtiyada ka mid ah imaamkii weynaa ee Abu Xaniifa a'imada afarta ah mid inagu aynu madhabtiisa haysano imaam shaafici imaamada mid ka mid oo Abu Xaniifa la oran jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa u yimi ninba u yimi ninkaasi waxa uu ku yiri Abu Xaniifa waxaan waayay lacagtaas way horan aasay meeshii aan ku aasayna waan ka waayay maadaama meesha ka waayayna waxaan rabaa inaad ii tilmaamtid ama aad ii sheegtid sidii sida ugu fudud aan ku heli karo lacagta Abu Xaniifa waxa uu ku yiri su'aashan oo kale lama weydiiyo culimada aniga oo kale ah ama culimada ahlu fiqiga ah waayo Abu Xaniifa nin faaliya aana ma ahayn qaybkana ma ogeyn walow faaliyuhuba aanu qaybka ogeyn haddana dadka sheekooyinka loola yimaado ma uu ahayn marka Abu Xaniifa wax markuu saa ugu jawaabay cabaar buu aamusay marka uu aamusayna waxa uu ku yiri xal baan ku sheegay aad ku heli kartid laakiin ummu aran waan ku tilmaamayaa meesha aad ka helis lacagta marka waxa uu xal ka dhigay wuxuu ku yiri salaad badan tuku intaad hadda iga dhaqaaqdid waxa ilaa subaxa dambe qoraxu ay inta ay soo baxayso salaad tuku ninkii waa uu ka dhaqaaqay waxa uu bilaabay salaadii lacagti uu raadinayaa oo lacagti uu doonayaa markii uu salaadii bilaabay ninkii waxa uu markuu dhowr rakacado tukaday wuxuu rabay inuu ku gaarsiiyo inta qoraxda dambe soo baxayso kama uba gaarsiinay intuu markuu dhowr rakacado tukanayo lacagti soo xasuustay
isla imaamkii ayuu ku soo noqday waxana uu ku yiri aad baan kuugu mahadcelinayaa ilaahay ka abaalmariyada uu duceeyay la waan faraxsanahay lacagtiisa soo helay marka waxa uu ku yiri sidee bay sabaad ku garatay halkan uu yahay kan lacagtiisa ku heli lahaa ama lacagtiisa meesha ay taalo inaan salaadan aan tukada inaan lacagtii aan ku heli sad ku garatay waxa uu yiri waxaan ku ogaaday inaanu shaydaanku ku saamaxayn baan ogaa fursad aad salaada inta la ku tukatid si uu salaada kaaga mashquuliyo oo fadliga kaaga jeediyana uu ku sii lacagta ku soo xasuusinayo ama aad lacag salaada inta ka bixid lacagti doonaynaysid marka sheekadan intaasan ku soo gabagabeynaya faa'iidooyin baa kala baxaysaan nuxur baa ku jira idinkaan idin kala baxayna iyo sidoo kale sidee ayuu ilmuhu noqon karaa mid ma aan guulaysan waa tahay maxamed waa su'aal muhiima waana su'aal aynu oran karno waa baahi weyn baa loo qabaa waana u lama huraan inay da'yar ogaadaan maxay ku guulaysan karaan maxayse ku guul daraysan karaan waxyaabaha ugu horeeya ee ugu horeyn aad ku guul daraysan karto waxaa ka mid a adiga oo jara ama u daciifo xiriirka idin dhexeeya adiga iyo ilaahay xiriirka idin dhexeeya adiga iyo ilaahay mar kastoo uu daciifo ilaahay garabkaaga ayuu ka baxayaa adiga iyo naftaaduna isukiinta la saaranayaa naftaaduna meelle kuma gaadhsiin karto waxaa kale oo sababi kara guurdarooyinka ama aan idhaahdee waxaa sababi kara guulaysashada barbaarta inay guulaystaan iyaga oo xoojiya adkeeyana adeecidda waalidkoodana u arka inay tahay mid muhiima marka waalidkaagu waa inaad u aragtaa inuu yahay garabkaaga koowaad waa inaad u aragtaa inuu naftaada iyo noloshaada lama huraan u yahay ixtiraam weyn iyo inaad uga dambaysid talada noloshaadana aada ayuu u muhiim yahay ilaahay iyo rasuulkuba waxa ay in badan nagala hadleen ama diinta aan idhaahdee waxaa diinta in badan kusoo arooray oo ku jira waalidka iyo xaqa uu inagu leeyahay oo laynagu baraarujinayo marka waxaan uga socdaa sidaay diinta u kala horeysiisay adigoo u kala horeysiinaya xaqii uu waalidkaaga kugu lahaa oo hooyadu ay saddex xaq kugu leedahay hooyadu markasta ay horeyso aabuhuna uu ku xigo oo xaqa afraad la siiyey adoo qaabka u kala horeysiinaya oo ay kugu kala wen yihiin inaad markasta haddana adeecdaa waa mid muhiima kana qeyb qaadan karta inaad guulaysato waxaa ka mid a waxyaabaha kale ee aad ku guulaysan kartid ama sababi kara inaad guulaysatid inaad u adkaysi lahaatid u dhabar adeegtid samirna u yeelatid dhibaatooyinka iyo wejiyada kala duwan ee waayaha adduunku maalinba mid subaxba mid kugu soo qaabilayaan adkaysigaas iyo sabirkaasi waxa uu kuu sababi karaa horumarka noloshaada iyo guushaada ayuu horseed u noqon karaa dabcan nin sabra sidkii hela markaa waxaa muhiima inaynu ku baraarugsanaano una aragno faa'iido weyn sidoo kalena sabirka waxaa ka mid a waxyaabaha sababi kara in ilmuhu uu guulaysto inuu yeesho ilmuhu meelu ku hirto daw inuu samaysto oo daw jeexdo qofku haddii aanu lahayn meeluu higsanayo iyo waxuu u ah hadaf meel u ah waxaa dhici karta inuu marar badan uu guuldaraysto marka hadafku nolosha waa u lagama maarmaan jaranjarooyinka guushana waxaa ka mid a hadafka haddaynu usoo noqono waxyaabaha sababi kara ilmuhu inuu guuldaraysto caadi ahaan intaa aan soo sheegay didkooda kasoo horjeedka intaa ayaa ugu waaweyn kuwa sababi karaa inaad guuldaraysatid waxaa kaloo sababi kara adiga oo wax aada la kulantid tusaale ahaan dhibaataad la kulantay dhibaatada aada la kulantay haddii aanay darsi kala bixin cashar aanay ku siinin oo aada sidaa ku ilowdid baabkeedana ku laabtid bilxaqiiqa waxaa dhacaysa inaad dhibaatadaasi ay mar kale kaa daba timaado markaa kale ay kaa daba timaadona aad ku jabtid rasuulku wuxuu yidhi muslimka qofka muslimka ah god laba jeer laguma qaniino soomaaliduna waxay tidhaahdaa mari dage allaha dago laba jeeri dagena aniga isu dagay markaa waxaan uga dan leeyahay wax kasta iyo lugooyo kasta oo mar kugu timaada dhibaatadu nooc kasta ha ahaato
dhibaatadaasi waa inay noqotaa mid fariin ku dirta darsi aanad ilaawinna oo meel aad ku qortidna aad kala baxdaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah iyadoo laga waayo kasbasha la'aan inaad dadka kasban kari weydid. Dabcan bulshada dhexgelaysaa waxaad marar badan dhexgelaysaa bulshada dugsi qur-aanka marka laga soo bilaabo ilaa taxanaha noloshaada oo dhan bulshaad ku dhex jirtaa. Marka bulshada macalimiinta, ardayda, kuwa aad ka dukaanka wax ka iibsanaysid, kaad gaariga kusii qaadaya baska, haddaad dadkaa kasban kari weydid ilaa iyo hadhow kuwa aad la shaqayn doontid aad kasban kari weydid waxay ka mid tahay waxyaabaha guuldarada sababaya. Saadaanku sii fahansiiyo ilmaha hadda idaawanayo sida ay u sababi karto guuldaradaada. Arrintani oo ay caqligaaga hore ugu soo dhici weydo oo istaahid kasbashada dadka maxaa kaaga xidhan oo dadku maxay faa'iido kuusoo kordhin karaan, waxa kaaga xidhan qofkan haddii aad isku daydid inaad u kasbatid si aada qalbigiisana aad hanatid, haddii aad isku dayi kar weydid inaad kasbatid qalbigiisa oo aad adigu hanatid, waxa dhacaysa haddii aad iskuul dhiganaysay in iskuulkii lagaa eryo, shaqo haddii aad ku jirtay in shaqadii lagaa fasaxo, iyo waxyaabo kale oo badan. Marka su-aasha intaasna ayaan kusoo koobaya. Waad mahadsantahay Cabdishakuur, waxaynu soo gaadhnay qaybihii dambe ee barnaamijka madadaalada caruurta. Cabdishakuur, adoo fursadda ugu dambeysa ka faa'iideysanaya. Waad mahadsantahay fariinta aan u dirayo da'yarta Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba da'yarta caalamka ee muslimiinta ah, waxa ay tahay waxa loo baahan yahay inaad noqotaan ama ku talagashaan sidaad uga qayb qaadan lahaydeen mustaqbalka soo socda iyo waayahan adduunka ula jaanqaadi lahaydeen. Waxa loo baahan yahay sida aad u soo bandhigi lahaydeen hal abuurka nafihiina ku jira. Mid baa jiraya artis ah, mid baa jiraya gabayaa ah, mid baa jiraya qoraa ah, mid baa jiraya sida maxamed suxufi ah. Marka hal abuurka da'yarta inala midka ihi ku jira wuu badan yahay. Maadaama uu badan yahay, waxaad fariinta koowaad aan idin diraya waxa ay tahay inaydan ka baqan kana cabsan sidaad masraxyada u iman lahaydeen, wax aad ku hamiyeysaan iyo fikirkiinana aad ula wadaagi lahaydeen bulshada inta aan idin ogeyn. Fariinta kale aan idin diraya waxa ay tahay inaad isku tiirsanaataan. Isku tiirsanaanta waxa ay ka bilaabantaa qoyska. Waxa ay qoyska markaan leeyahay caruurta walaalaha guri ku wada nool, haddii aan iyagu isku tiirsanayn iyagoo walaala ah baa la arkaya beri iyagu islaynaya. Marka la baadhan waxa ay isku leynayeenna waa iyadoo dad wax usoo kala sheegeen, marka wixii usoo kala sheegeen ay islaayeen oo isqabsadeen. Haddii aanay isku tiirsanaadeen arrintaasi may dhacdeen. Haddii ay isku tiirsan yihiin waxaa dhici lahayd inay hal waji ku qaabilaan oo ay arrintaasna ka hortag arrintaasi ay u noqoto. Marka gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Haddii inta aan soo xuso dhan qaybaha kala duwan ee dhan ee hal abuurka haddii ay isu yimaadaan, iskaashadaan, isku kordhiyaan, midba waxa uu ka kala dheeryahay. Waxaa jira ardayda qaar maxad ka dhigata caruura, qaar baa jira iskuulka dhigata, aqoontii kani iskuulka kasoo bartay iyo aqoontii kani maxadka kasoo bartay inay isu keenaan. Marka isu keenaan waxaa kasoo baxaya wax qurux badan. Dabcana fikiradooda gebi ahaanba fikirada ay isu keenayaan waxaa ka dhalanaya wax qurux badan ayaa kasoo baxaya oo loo riyaaqo oo loo mahad celiyo. Aad iyo aad baad noo mahadsan. Guntiga gabagabada barnaamijka soo gaadhay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigu maxamed cabdi axmed ah. Fartamada waxaa kala qayb qaatay Badri axmed maxamed Badri Saqarre. Waxaa sidoo kale barnaamijka gacan weyn ka qaatay Mustafa Ali Gabe. Cabdishakuur mahadsan tahay. Cabdishakuur sidoo kale wuxuu ka tirsanyahay naadiga akhriskay qoraalka halkaraan, waana gudoomiyaha waaxda barbaarinta iyo garaadka caruurta ee naadiga akhriskay qoraalka halkaraan. Mahadsantahay Cabdishakuur, waqtigaad noo hurtay. Alexa nolosha bulshada horseed ka iftiimiye
ayaan wax ka ushidiyo ilaysubawa caruurta ayaha noloshee bulshada horseedka iftiimiye ogtiyaan wax ka ushidiyo ilaysubawa